guntan ka ama kooramka kulanka mudanayaasha golaha shacabka oo ku furmay 1904 xilliban isla markaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan waxay ugu horeen xilibanadu aqrinta koobaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka sharci lambar 36 ee soo baxay 30kii bishii abriil sanadkii 1975kii waxaan muhiimada sharcigan uu dalka u leeyahay golaha u faafahiyay si hay'aha wasiirka cadaaladda mudane xasan xuseen haaji wa sharci aad u gaaban 17 qodob weyn wuxuuna kaabaya heerka ciqaabta Soomaaliyeed waad ogtihiin ciqaabta dhan in lagu madeeyay marka waxaan aaminsanahay in xeerkan uu sahli doono dadka lagu soo qabtay afduubka iyo burcadbadeednimada dalka gudihiisa iyo dibadiisa sida uu qabo xeerosaadka golaha shacabka hindis sharciyeed walba marka uu marayo aqrintiisa koobaad ma jiraan wax dood ah oo xilibanadu ka yeelan karaan sidaas daraadeedna qaar ka mid ah xilibanada golaha shacabka ayaa wasiirka weydiiyay miisaaniyada sharcigan iyo saameynta dhaqaale uu yeelan karo EUCAP waa European Capacity Building Institution jira anigu website-koodan akhriyay waxaa ku qoran maraakiibta ajnabiga ee badeena xadaysa anagu shaqo kuma lihin waxay qaabilsan yihiin kuwa Soomaalida kaliya wasiirka muxuu ka qabanayaa arrinkaas baarlamaanka maxaynu ka qabanaynaa dhowr bilyan ayaa la inaga xadaa sanadkii doomaha iyo maraakiibta iyaga laftigooda wixii ummada Soomaaliyeed leedahay ka burcadbadeed nimo u qaadanaya si burcadnimo u qaadanaya uu kaluumaysanaya badeena kuwaas maxay noqonayaan sharcigan ma qabanaa burcadbadeednimo ma loo aqoonsana iyo sidoo kale sunta lagu shubayo muxuu ahaa dembigeeda muxuu noqonayaa sunta lagu shubayo xeebta ama badda Soomaaliya taa waxaan rabaa in ujeedada lagu daro in sharcigan uu muxuu ahaa lagu dhaqayo doomaha iyo sidoo kale iyo maraakiibta si burcadnimo ugu kaluumaysanaya in lagu daro ayagana haddii la qabto taas waa ujeedada qodobka saddexaad oo qeexid ah waxaan iyadana ku dari lahaa burcadbadeed baa lagu qeexay meeshan waxa ay tahay burcadbadeedda markaa qeexday waxaan rabaa in lagu daro kaluumaysiga sharci darrada ah inuu ka mid yahay burcadbadeednimada in lagu daro anaga ka soomaali ahaan sidaas inaan aqoonsanahay qofkaan qabsanna marka isaga oo si burcadnimo u kaluumaysanaya oo ajnabi la qabto ama marka maba qof in loo aqoonsanayo inuu yahay burcadbadeed qofkaas oo badda ilaan annaga hantideen in la ka dhaayo waa kaluunkaas iyo khayraadka ku jira badda gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan oo soo xiganaya qodobka 45aad ee dastuurka qaranka ayaa xilibanada uga jawaabay su'aalo inta badan xilibanadu ay ku soo celceliyeen oo ku saabsan qashinka iyo waxyaabaha kiimikada ee maraakiibta shisheeye ay badeena ku daadiyaan arrin lagu soo celceliyay oo waxaa jirta ku saabsan wasaqda iyo qashinka ama waxyaabaha kiimikada haraageeda ah oo lagu daadinayo badda marka waxaan rabaa inaad akhrisaan qodobka 45aad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee deegaanka xarafka ba yani faqrada saddexaad xarafka ba iyo ca ayaa ka hadlaya marka shuruuc ay u baahan yihiin laakiin dastuurku ka hadlaya shuruucdaasi in la diyaariyo dhinaca kale mudanayaasha golaha shacabka ayaa aqrinta labaad marsiiyey ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2020ka waxaan xildhibaanada golaha warbixinta guddiga u aqriyey xildhibaan doctor cilmi maxamuud nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda miisaaniyadda qorsheynta iyo xisaabtanka eedaha dowladda ee golaha shacabka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa fikradooda ka dhiibtay warbixinta guddiga ee ku aadan ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020ka waxaana su'aalaha qaar ee fikradaha xildhibaanada ku jiray ka jawaabayay siyaasiyaha wasiirka maaliyadda abdiraxmaan ducaale beyle siyaasiyaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda brofeser cabdulaahi sheekh cali qalluucu iyo sidoo kale agaasimaha waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda oo isna kulanka joogay arrimihiina lagu haystay ee doorashada lacag intee laga keenaya waxaan qabaa miisaaniyaddan haddaan fiirino qarashaas tiro badan oo inta ku qoran in ayagaba laga jari karo oo 10 million oo guddiga doorashada madaxa banaan uu raadinay inaan waqti inta u helno miisaaniyaddan fiirino 70 million intaa laga heli karaa xafiisyo la qalabaynayo iyo agab tiro badan oo aan loo baahnayn qarashkooda ku qoran yahay xuquuqihii maqnaa
oo baarlamaanka iyo shaqaalaha iyo maareeyay ciidamada iyo cid walba oo xukuumadihii xukuumadda ka horeeyay soo jiray balaqaadna waa sameeyday bisha la soo dhaafay inaad bixineyso mid hadda nagu soo aadan oo maalin laba naga xigto inaad qad bixineyso tii hore lama hayo halkaana waxa ku yaala mashaariic mashaariic ma aragno korka mashaariicda anaga mashaariic dalka ka socota oo indhahaannu arkaan ma jirto hadii dakhli inta leegaan haysano maxaa diiday in shaqaalo saddex sano iyo bar intay xukuumadda jirtay hal qof oo shaqaalo oo la qoray ma laha anaga waxaan wakiil ka nahay waa shacabka maadaama hal qof aan loo qorin waxaan codsanayaa in ka muuqata ansixinta intaan la ansixin ka hor in shaqaalo cadadooda hataa aan fahmi karno in la qoro mashaariicda waxaa kaloo ku jira mid fatahaadaha ah oo 25 million ay yihiin COVID-19 ayaa ku jira mashaariicdan maanta halka ku jirta budget support kana barbaa kaga jira marka meel wal wax waloon hayna barbaa ayaa COVID imika waxaa ku baxay waxaan u maleynayaa ilaa 7 million inay ku baxday COVID-19 Ibrahim Gulle Isxaaq raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta golaha shacabka Muqdisho